meelaha lagu baxay bartilmaameedka ayayna ka mid noqonaysaa. Waa insha allahu mar dhow dul ballaaranna way ku fadhidaa. Meelo la isla joogana way jirtaa, meelo lagu kala baxayna way jirtaa. Dagaal karaa siduu u bilaabay ma istaagan. Marka bolo burde balad weyne fardhibraax intaba waa laga soo baxay oo ciidamada way ka howlgaleen. Marka anoonaan doonaynin hadda inaan ku idhaahdo beel hebla la kala joogaa, dagaalku wuu socdaa ceel calina intaasuu ka mid yahay. Waa garta marka bal waxaad iga warantaa hadda xaaladda ay ku sugan tahay ceel cali, bal iga waran cidda joogta iyo waxa ka jira iyo sida ay tahay. Halkan waxa weeye waan ogahay oo ku sugan kaliya ma aha oo aniga hadda iyo cidaan wareysanaya adag oo kala mid jirto, balse xeeladaha iyo qaabka ciidamada ay ku socoto ayaysan ka mid ahayn taas. Ceel calay goobaha laysku haysto ayay ka mid tahay cidda ku hartana saacadahan aad kala ogaanaysaa. Waa dhul horto sanooyin badan la haystay ay ku ilmadhaleen ciidamadana degmooyinka iyo gobolka ayay isku abaabuleen waana dhaqaaqeen. Meelo badanna ay qabteen, meelo badanna way ku gudi jiraan. Marka ma ahayn wax hadda is abaabulaya, dagaalka wuu socdaa. Ciidamada maleeshiyaadkana iyo oo aad u taqaaniin cawisley iyo ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraana way isgarabsanayaan oo cid kaloo hadda aan garabka sugayda ama aan ka rabnaana ma jirto. Dagaalka dhan kasta oo uu ka socdo, kashow ka socda iyo kan ka socda ee farlibaax, in la iska hor keeno weeye. Ballantu dhul badanna waa la soo qabtay, haddana waa lagu gudi jiraa. Haddaba xabad baa socota. Insha allah waana la soo bandhigayaa. Wax qarsoomaya ma aha inaan annaga buqel cali keliya ma ahe saw io dhiriyow io goobaale io qubyoxaas inta u lahaysaa inuu sabaab ka ku sii jiraa doona mayno. Buqaa gablo waa gudaha ay soo gashay. Markaan dhiriyow io qubyoxaas kaala hadlo io saw buqaa gable waxay jirtaa dhanka balad weyne waa la soo dhaafay. Markay is-abaabulayeen ay balad weyne io bulubarso diyaariyeen nimanka maleeshiyaadka, haddana waa la galay goobalan bay xabadda ka socotaa. Dhammaan hadda waxa waaye waxa u dhexeeya ayaa iska yar saacadan dhow kadibna waa la soo bandhigayaa. Markii la soo bandhigaan ku ogaanaysaa xabad socotoona inaan ku idhaahdo meel heblay hadda ka socotaana wax hadda macnaha way soo kordhanaysaa ma laha. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.